waa shir u dhaxeeya macadka caafimaadka Soomaaliya iyo macadka caafimaadka dalka Sweden, kaasi oo lagu gorfeeyay sidii loo horumarin lahaa arrimaha caafimaadka dalka iyo sidii looga hortagi lahaa cudurrada faafa ee bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala kulmayeen muddooyinkii dambe. Shirkan oo ahaa mid iskaashi ah ayaa soconayay muddo laba maalin, waxaana lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agaasimaha macadka caafimaadka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay shirkan iyo ujeedooyinka uu daarnaa. Waxaa maanta ku soo gabagaboobay shir saddex beri ka socday oo iskaashi macadka qaranka caafimaadka Soomaaliya oo loo yaqaan NIH iyo macadka qaranka Sweden. Shirkaas oo ku saabsanaay sidii iskaashi ballaaran loogu sameyn lahay cudurrada faafa iyo baaritaanka cudurrada. Shirka si fiican buu noogu soo dhammaaday. Wafdiga waxay booqdeen wasaaradda caafimaadka, isbitaalka guud oo Martini, isbitaalkaas oo lagu booydhaya cudurrada faafaan iyo khaasatan COVID-19-ka. Wafdiga iyo shaqaalaha NIH aqoon isweydaarsi badan ayaa laga kala faa'iiday iyo istaraatiijiyo. Marka waxaana aan komit weyn ka helnay wafdiga oo booqday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada wasaaradda caafimaadka oo iyaduna joogtay, taasoo tusaysa in ay u muujisay wafdigii inay maaratay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya ay u diyaar u tahay inay macadka qaranka caafimaadka dhisto. Shirar badan ayaa dhici doona insha Allah. Shirka haddana diyaarsan waa Public Health Research Conference, shirkaas oo ka dhici doona magaalada Garoowe bisha November, bisha aakhirkeeda. Markaas insha Allah shirkaas oo cilmi baaris badan iyo jaamacadaha Soomaaliya iyo hay'adda qaranka macadka qaranka caafimaadka ay iska kaashan doonaan. Shirkan ayaa ujeedkiisa guud ahaan waxa uu ahaa sidii loo horumarin lahaa caafimaadka guud ee dalka, macadka caafimaadka dalka Sweden oo bulshada Soomaaliyeed ka caawin lahaa sidii looga hortagi lahaa cudurrada faafa oo ay fududahay inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Safiir Ismaan Cabdulleh, Shabeelle TV, magaalada caasimadda Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.